kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasiir guuleed haddaba barnaamijka ee toddobaadkan waa uu ka duwan yahay maanta toddobaadyadii hore waxyaabihi ugu barateen inaan ku soo qaadano barnaamijkan waa barnaamij maalinle ah oo marka laga reebo maalimada jimcaha inta kale aad ka daawateen tv ga shabeelle xilligan oo kale maanta barnaamijka sabab waxaan ku soo qaadan doonaa gurmad ay fidiyeen dhalinyaro la magac baxday hiil dhalinyaro iyo weliba kaalinta warbaahinta ay ka qaadatay gurmadkaasi dadka fatahaaduhu ay saameeyeen webiga shabeelle ee gobolka hiiraan haddaba barnaamijka waxaa igala falanqeynaya isla markaana aan ka wareysan doonaa safa cismaan cabdulle oo ka mid ah warbaahinta shabeelle in badan aad daawateen barnaamijyada halkan ay ka tegiso balse maanta muddo afar maalmood safar qaatay ayay waxa ay ku tagtay beledweyne waxay ka mid ahayd dhalinyaradii hiil dhalinyaro ee iyagu gaarsiiyey kaalmadaasi deeqda ay ka arooriyeen muqdisho isla markaana halka ay ugu tala galeen marka ugu horeysa safo kusoo dhawo barnaamijka diiradda shabeelle waa mahadsan tahay cabdicasiis waa ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaato barnaamijka diiradda oo ah barnaamij alaaba ka baxa maalin walba shabeelle tv safo inta badan barnaamijyadii oo lagu bartay oo tv ga shabeelle balse maanta aad ugu wareysanaa midda kale safar ayaad waxaad ku tagtay beledweyne bal intaan safarkaas aadin marka hore bal waxaad in warbixin naga siisaa qaabka dhalinyaradan isku aabuushiyeen ee la magac baxday hiil dhalinyaro iyo muhiimadda ugu horeysay ee muqdisho qaabkii aad uga howlgasheenba waa mahadsan tahay cabdicasiis anagoo ah dhalinyaro adiga markii hore gaaraysay afar qofood waxaa go-aansanay inaan urur samaysano ururkaasoo aan marka hore bal aan kaalin uun inaan ka geysano dadka ku dhibaataysan shacabka hiiraan markaasoo fatahaaduna ay ahayd mid aad iyo aad saameyn u leh isla markaana dhammaan baraha bulshada iyo meelaha soomaalida ay iska daawadaanba laga arkayay xaaladda hiiraan ayaana ahayd xaalad cakiran taas ayaa nagu dhalisay inaan isku duubnaano oo aan urur samaysano ururkaasoo la magac baxay ama aan ugu dhawaaqno hiil dhalinyaro oo ah caawinta dhalinyarada dhalinyarada doorka ay ka qaadan karaan ayuu ururkaasi ka turjumayaa alxamdulilah markii dambe waanu badanay oo waa dareemaysaa markii aad soo baxdaan oo kale in lagugu soo darsamayo qof walba u codsanayo inuu qeyb ka noqdo dadkan caawinaada ka mid ah sidoo kale maanan markii aan shaqada bilownay waxaan go-aansanay in aanan cafin caseeya uga hooseeyo kan kambaniga joogo kan shirkadda joogo kan suuqa kabaha ku iibinayo kan dharka iibinayo kan raashinka iibinayo inaanan dhaafin oo aan cid walba irida u qaraacno annagoo tiimamkeen iskala qaybinay baan habeen iyo maalinba shaqaynayna tiin habeen bay noo shaqaynay tiinma maalintii noo shaqaynayeen dhalinyaradiina markii ugu horeysay muuqaalkiis waxaa laga baayay tv ga shabeelle warbixinaa ka sameynay bal markaas waxaad sameynayseen inta boor aa qaadateen dhar uniform aa xirateen aad wadooyinka marayseen qof walbaana wax uu awoodo maadaama waxa la sameynayo iyo wax sadaqa ah ama sadaqa ah aad qof walba aad ka arumayseen dhinaca kale waxaa jira gurmadyo badan ay dowladda waday kuwa ururada wadeen ganacsada wadeen shirkada waawadeen wadeen bal inta badan waa aada u yareen in dhalinyaro qof qof ah isku yimid xoogooda mideeyey maskaxdooda mideeyey kadibna u istaagay dadkaas walaalahooda ah ee soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku sameeyeen webigaasi shabeelle ee gobolka hiiraan marka markaad wareegayseen oo aad albaabada garaaceyseen saa tilmaamtaba maada cafinaanin qof canug ugu yaroo caseeyaha ah oo laga yaabo in maanta wixii uu soo hadlo aysan ka badneen iyo kan kambaniga weyn ku jira ama ganacsiga weyn ee kumanaanka kun ah marka markaa dadka aad u tegaysaan oo aad weydiinaysaan oo aad dhahaysay micnaha dadkii walaalaha caawiya reactionka ama ficilka dadkaas ka imaanaya bulshada muqdisho ku dhaqan ee aad la kulmanteen qaabkay ahayd waa mahadsan tahay horta wallaahi reactiono badan aan kala kulmeynay markii la galo ee kambaniyaasha waaweyn oo kale ee dukaamada markii la galo oo kale waxaa taalay warqado ay keensanayeen ururo kale kaasaa markii aan tagno qof wuxuu ku leeyahay waa dhiibnay sadaqada qof wuxuu ku leeyahay halkan baa u dhignay number si qofkii annaga macaamiil nala ah wuxuu awoodo ugu diro idinkana raalli noqdo sidoo kaleento caqabadooyin kale la kulmeen oo ah lacagtan aada wadaan ilaa xaqiiqda inaad geynaysaan oo dadkii dhibanaa ee mudnaa inaad u geynaysaan maxaa idinku aaminaa annagana waxaan dhahaynay annagoo dhalinyaro ah sabab nagu kalifi karta ma jirto inaan qoraxda istaagno oo aan boorar qaadano oo aan dad reer hiiraan ku qaraabano laakiin si daacadaan u soconaa oo si daacadaan micnaha ugu istaagsana dadkeena damiirkaas
ayaa ina kiciyey oo dhiiggeena ayaa noo diiday inaan jiifno innagoo oo shacab soomaaliyeed biyo ay dhex jiifaan. Waa gartay marka haddii aan mid kale ku weydiiyo marka wax arunayseen wixii ugu yaraa ee qofaan ka qaadeen imisoo ahaa kun shilin. Waa gartay wixii ugu badnayna maxasutaan wixii ugu badnaa $10 $20 $30 ha qof walba wuxuu awoodo annaga qofka hadal hays oo waxa aan balhaynba kun ku dar waa balaas qoys soomaaliyeed ee caawisaa alxamdulilah maantana meel fiican iyo riyadii iyo hamigii aan lahayn meel fiican kaga soo tagay waan gartay marka muqdisho iska aabusheen lacag waa soo aruuriseen marka dadku waxay isweydiinayaan markii wixii aan soo aruuriseen lacagii aan soo aruuriseen meeqa maalmood aad u deertay in wallahas wallaa horta cabdicasiisow lacagahaas aruurinteeda maalmihii saddex maalin oo xiriira magaalada dhexdeeda ka shaqaynaynay weliba anagoo aanan tegin bakaaraha xamarweyne ilaa iyo aagal makaal mukarama ilaa iyo agagaarkan baan ka shaqaynaynay waxaan ognahay in maxay aheeto suuqa bakaaraha ay ku jiraan saddex tiim oo kale oo micnaha ka shaqaynaya arrimahan ha marka waxaan go'aansanay inaan intaan una isku kala qaybino suuqyadan suuqa weyn ee madiino iyo ilaa iyo xamarweyne inta u dhexaysa inaan isku kala qaybino oo aan guri kasta aan tagno oo qof walba uu dhiibo xitaa baati qof baati micnaha gurigiisa u yaala hadduu qof walaalkiisa ku sadaqaysto aakhiro ajri xasanaadu ka helayaa markii dambena waxaa noola ballan qaaday oo wiil kamid asxaabtii oo tiimka nagu soo darsay markii hore afar ahayn qof baa wiil la yiraahdo cali daahir xirow cali kulac la yiraahdo ayaa garab weyn oo aada iyo aada ahna siiyey sidoo kale noo fudeeyey in elaboorka tiim anaga naga mid a todoba qofooda ay ka shaqeeyaan muddo wiig ah lacagta ugu badanna ay halkaas ay nooga soo xarootay oo waa kaasa marka aad wixii soo aruuriseen oo aad isku keenteen saa tilmaamata oo lacag ahaato ama wax nool oo sidii baati oo kale ama alaab oo kale qof walba wuxuu awoodo markaas usu sadaqaysanayo dad kulaalihiisa ee dhibaataysan ee biyaha ka barbaxay markii wixii aa keenteen waxaa loo baahan yahay in wixii la geeyo halkii marka qaabka isku aabusheen idan wejiga labaad ay noqotay arrintii wejiga koowaad u ah aruurintii wixii la aruuriyo ee wejiga labaad bal ugudub bal iyo qaabka u dhacay wamahadsantahay wejiga labaad wuxuu u dhacay tiimkeenii markii waxyaabihii todobadii maalin elaboorka ee noo soo dhammaatay baan isku imaanay waanu tashanay waxaa haysana baan iska wareysanay iyo wixii noo goyso markii dambe tiimkii waxaa lahay shan qofoodaa layska dhex xulay oo anigu aan ka mid ahaa shanta qofoodaan ku baxnay oo aan beledeenno ku tagnay marka bal dadku waxaad u xasuusisaa inta badan dadku waxay isleeyihiin macnaha safi iyo tiimkeeda dhalinyarada hil dhalinyaro markay baxayeen qarashaadku baxay oo kale wixii sadaqadii qeybka amase wax idinkaa iska dabareysayn jeebkiinu ayuu ahaa wallaahi tikitka anagaa dhiibanaynay tikitka aan diyaaradda ku raacaynay anagaa dhiibanaynay soo markii meeshii tiimki la isku yimid waxaa la yidhi qof walbo qofkii awoodo inuu baxo tikitka asiga ka jirto maadaama lacagta anaga haysanay ee lacag cadadeedu aada u yartahay haddii shan qof tikitkeeda laga jiro go-aan baagna ay noqonayso wax hoos nooga dhacaayo waxaa go-aansanay in tikitka dad qofkii baxay uu asiga iska dhiibo shan qofaa wakiilana shanta qofna ayaga go-aan baagooda iska dhiibay iyo wixii anaga aan jeebkeena ku dari karno oo ah haddaba inta lagu soo koobi karin marka intaanan bilowdayna gaarin oo muqdisho weli ku sugannahay marka aad ololaan aawaday kambeynka ah oo aad dadka ka aruurinayseen dad kale muqdisho ma yihiin dad jecel sadaqada ama dad kulaalahooda oo dhibaataysan caawiyo inta badan shacabka reer muqdisho waa dad aada u naxariis badan dhib kala wadaagaya soomaalida kale ee dhibka ku sugan inkastoo dad qaar ay ku jiraan maantoo dhan adoo ku daalaysay inay warka kaa dhagaystaan oo maantoo dhan ag istaagsanayd oo boorkii saas u wado ag istaagsan bay kaa dhaqaaqayaan inay saas kuu fiiriyaan marka heer muqdisho waxaan dhihi karaa waa gob waagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle oo aan gebi ahaantiis aan ku eegeyno qaabka shacabka reer beledweyne lagu gurmaday anagoona tusaale usoo qaadan doono dhalinyaro la magacbaaday hil dhalinyaro oo qeyb ka ahayd safo cusmaan cabdulle oo kamid a warbaahinta shabeelle safo markii aad waa noo sheegtay qaabka lacagta soo aruuriseen muqdisho aad ka baxdeen markii aad duusheen oo aad muqdisho diyaaradda ka baxday oo aad beledweyne tagteen marki horena maqalaa ka qabteen oo macnaha inta la eg tahay musiibadaas oo fatahaada markaa meesha tagteen oo kale maxaa la kulantay ugu horeyntii
عبدالعزيز ورك مركا أنا قلت تقني ماشا حيهد حلي بيهو كاليرادين ساسي تهي مركز من سوشيال ميديا هذا لغو بمبون يمقال هذا البلدوين لكن حالات سيدا أنا كيف لي نميسا نقول حيهد ميد عادية وحافظة قار أمبي بيها كجرين انت كلاو حاهاين ميد قبي أهام بقلالان أذي قيدة كلا أساسي بلشدة سيدا سوقية إيو انت بضن والغصو نقضي وعادة إيو سعودين هو لهودي مركا إن بالا إن ذاتك عن التقنولي صور مكسين كرتا إن بالا بينا سيدا إهات فتهاد مركا دعضي إيا حد مركا كتب عيسو كلا إن قابك فتهاد إيا ميلا إيسا ميسا إيا ميلا إيقود درانتا إيا إيا باتا حاجة كجلتو إيا قابك ذاتك قرمت كلو قارسيني والاي بلدوين هرتو هادا حالاد هادا إيكو سوغنتهاي واميد عادية شعب وحي سودية يعني إنو قريهو دو كسو نقضان ولو قريه اي دمين او بيه اي دميين او اي اوبا هايهين إن مشروع كالي لوسو ماي او دي قداد دجين اه شعبكي ما دام وقف مركي هورا بقريجي سي آدو هو سي هادي اي بيه سي غلان وادري مكرتا عدبو سيدي نقونا يعني انت بادن دادك هادا قريه ويكو نقضان قارك كالي عان كون نقونا وحاي كعبانا يعني اسمه قريه او آد او دمي اما سوليجي او دمي اما wax uun oo gurigaas ku saabsan oo ka dumay ku caabanayaan markii horena sida ahayd ba Soomaalida meel walba joogto way la socotay oo social media ha xaalad ba daqiiqad daqiiqad xaaladda ku sugantaa loo soo dhigay wiiguna had marka aan anaga soo tageenay wuxuu ahaa mid aad u hooseeyo oo aad iyo aad u hooseeyo isku ma dhaweyn marka in markii wabiga uu fatahay saameynta ugu badan waxay ku yeelatay dadkii shacabka ahaay waxa uu ku beereeyay oo kale سيو مقالة قبي هام بمقالة أصل بهين وعارك إن مقالة بيو نقطة وبيجي إيه مقالة كالجرام ويقاب كبيها ويا لان مرك بيها اسمك كي يمدين ده كي وي قاركو ده كوب أضون سنة ماشي هذه ما ملكو لان تق ده كوب أضون ماي أو مدو معناها كجر بيها أو لقصو بالبادي ها والله كل ما ده قضون كوها وكل شيء كيني حالة قضون لماذا إيو ده مقالة دي بقى waxay degan yihiin dab aan oo kale guri oo hal biyaana ah hoos biya wada fadhiyo way ku go'doomeen dabaal qaarkii dabaal yaqaan dabaal ay ku maraayeen sida ay nooga sheekeeyeen laakiin hadda anaga markaa tagaynaa xaaladdu waxay ahayd mid caadi ah marka in bal wada shaqaynta maamulka ee dadka idinkoo kale is abaabulay ee gurmadka geynaayo qaabkee bal noo sharaxaydin dadka ma dhigi kara way gaaraan macnaha gurmadka si loogu talagalay wala horta anaga in badan oo waxaan tagnay tuulooyin koostaga dhan ee baladween ee kala bar uu waan tagnay ee tuulooyinka ilaa 6 tuulo ilaa 7 tuulo oo hoos tagto dhankan ee ka xigta ee bari ka xigta waan tagnay sidaas ay tahay haddana inta badan kaamki ama barakici kasta aan u tagno ee biyaas ka soo barakacay waxay ka cabanayaan inaysan waxba soo gaarin iyadoo intaasoo deeqa iyo intaasoo maxayd gargaar ay gaarsiinayeen dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed hay'adaha kala duwan iyo hay'adaha taageera Soomaaliya haddana shacabku waxay ka cabanayaan inaysan waxba soo gaarin qofkii waxaa arkaysaa markii adiga aad dareento in uu dareemo inaad adigu wax wado ama aad qorshe kale taa wado laga yaabo in xaaladiisu ay bedelmato waxaa soo aragnay dad hadii aad aragtay indhahaada dareen ahaan aadan u dhimaystiri karin marka in dadka agagaarka ay gaasinayseen qaab aad u xulinayseen maal jiray mise qof walba idinka soo horbaxa agagaarka siinayseen maya anaga qof walba naga soo horbaxmaana siineen anaga maalintii kuwaad aan tagnay waxaanu aadnay indhendheen ah inaan dadkii soo kala xulanno dadka waayeelada ah ee da'da ah dadka curyaaminta ah iyo dadka xaaladooda aad u hooseysa ee xanuunsan in aan soo qorna soo liis gareysanay maalintii kale ilaa 70 qoys oo raashin siinay oo dadkaas ah dadka curyaaminta ah iyo dadka maxay aheeyto waayeelada ah iyo dadka aadka u dantay iyo agoomanka 70 qoys oo siinay alxamdulillaah maalintii labaad waxaan sameeyay lacago cash ah maadaama dadkii raashin inta badan la siiyo 70 qoys maxaa tii samayay waxaan siinay bur bariis sokor saliid raashin ha raashina siinay bur bariis sokor iyo saliid maalintii labaadna waxaan dhiibnay iidaan maadaama dadku raashin inta badan percentage shacabka raashin waa la gaarsiin laakiin waxay ka dhiban yihiin waa iidaan ama wixii ka dhigan lahaayeen raashinkaas waxaa laga yaabaa qofka markaas siiso raashinka adiga inuusan bajaaj uu ku qaato uusan haysan
marka maalintii dambe waxaan siinay ilaa ay maalintii labaad waxaan dhiibeynay lacag ciidana oo qofkii xaaladiisa aan ku qiimeynayno qofkii xaaladiisa hooseysa oo kale lacag ilaa $20 aan ugu hooseysay wixii ka koreeyana qofkii xaaladiisa hadba xaaladu uu ku sugan yahay qofka ku sameynay labadii maalin ugu dambeysayna waxaan sameynaynay biyo dhaamin oo aan ka sameynayna duleedka magaalada Beledweyne halkaas oo ilaa iyo tobaneeyo booyado oo waxa aan geenay maxay aheeto biyo ah dadkuna aad ayay ugu baahnaayeen biyahaas aad dhaminaysay marka yaa garab idinku siinay maanta gawaaridii booyadaha ka kanteen wallaahi booyadaha anaga kireysano oo lacagina ugu shaqeynayeen halkii fuusto oo kale waa $15 halkii booyad ay iraahdeen afwan halkii booyad oo kale waa $15 ilaa iyo 12 booyad camal ayaan siinay u kala qaybinay iyadoo hadba lagu fuusto markii loo geeyo barakac kan degan ama barakac kasoo barakacay biyihii way ku yaraanayeen labadii xab markaasa hal xab uu dheeraada aan kusoo diri jirnay waa gartay marka Beledweyne balsoor waxaad ka siisaa dadka intay u barakaceen intay u badnaayeen inta badan waxaa maqalnaa dhinaca ajenda kundishadakii u degeen oo duleedka magaalada ah oo buuraha u dhow oo biyaha xoogaa ka fog taag ahaan saaran tuulooyinkan waad tilmaamto ilaa iyo 7 tuula tagteen bal qaabka loo kala degan yahay iyo dadka qaabkay kala yihiin u barakaceen oo kale inta ugu badan barakacayaasha maadaama meesha aad tagtay aynaa wax kusoo aragtay horta cabdicasiis ow Beledweyne oo dhan lagama qaxin Beledweyne waxay u kala qaybsantaa labo waa bari iyo qoraxsin waxaa laga qaxay fatahaaduna aad ay u saameysay waa dhanka bari dadkaas oo dhan waxay degan yihiin ceel jaalle iyo sidoo kale tuul la yiraahdo xoodaale oo labaduba ku taalo duleedka magaalada Beledweyne sidoo kale tuulooyin kala jiro janta tuul la dhahaya jeclahay inay jirto oo ayadana ay degaan ilaa iyo tuulooyin kaleeto hadda magacyadooda aan xasuusan tuulooyinkii u badnaa qaar waxa u baxay qaarna waxay u baxeen in ceel jaalle ceel jaalaha waan gartay dad waxaa jiray waxaystay markii hore ganacsato ahaa hantidooda ku waayay kuwaas oo kale meesha ku aragteen haa waxay u soo guureen oo ganacsigoodii dhanba ilaa hadda magaalada Beledweyne qaar ku soo noqday inta kale ceel jaalle degan yihiin ganacsigooda iyo wixii dhanba ceel jaalaha isku bedeshay Beledweyne labaad waan gartay amamaasa dhinaca kale markaad eegto dadku inta badan waxay ka cabanayeen oo aan warbaahinta ka daawanayna inay dhahaan aadna waa ka dhawaajisay in gargaarkii sidii laba aan loo maamulin oo qaarkood ay cabasho muujinayaan oo kale dowladda oo ogna inkastoo malaayiin lacag ay ku deeqday marka magaalada ka muuqataa in meesha uu gargaar gaaray oo macnaha sababto meel wax gaareen dadka arki lahayd waxaa arki lahaa raashin la gadaayo waxba arki lahaa dad bal mise meesha weli gargaar badan u baahnaa sidii kartaa macnaha waa laga hakaraday wallaahi meeshaasi gargaar oo hadda gargaarkii sidii dadku ugu dhawaaqayeen 200 milyan 200 kun 200 inta badan hadda dadka 200 oo kun intaasay dhiibayeen kamana muuqan Beledweyne markaan tagnay waa meel xaaladeeda hadda macnaha isku soo noqonayaan dadku ana waa kuu sheegay tuulo kasta oo aan tagno waxay leeyihiin waxbana lama soo gaarsiin qabiila lagu dhiibay saana lagu dhiibay qof walba saasuu ku leeyahay marka anaga qabiil maana u xulanaynin wax kale maana u xulanaynin qof walba xaaladiisa ku qiimeynayn inagoo markii hore doorka iyo kaalinta koowaad siinay dadka waayeelka ah iyo curyaamiinta maalinta labaadna xaaladaha qoysaska ay ku nool yihiin aan siinayno dhinaca kale maadaama biyaha ka tilmaamtay oo biyaha ay yihiin nolosha koowaad oo qofku u baahan yahay markii oo la yidhaahdo nolosha waa biyo marka biyaha oo kaleeto maadaama webigu fatahay oo wasaq iska wadato ceelashii qaarkood ay dugmeen oo biyihii ka tambaday tuba aysan jirin bal biyaha qaabka u gaarsiinayseen imaa halka ka keenayseen bal noo sharaxba wallaahi biyaha waxaa laga keenaya ceel gaal meel la dhaho oo duleedka magaalada Beledweyne ayadana dad baa keenayay oo anagu aan u direynay lacag aan ku siinaynay dadkaas baana qaybinaya anaguna waan la soconay tuulo kastay tagaan waan la tegeynay sidoo kaleeto markii oo anaga aanan dhiibeen oo ama qof kale uusan ku sadaqaysanin dadkaas halkii fuusto waxaa laga siiyay $3 marka idinka lay kasoo tago ma jireen dad kale dhalinyaro ama dad kale oo ayna gargaar wada aragteen haa way buuxaan dad badan oo gargaar wado haddana saasay taa magaaladii kama muuqdo gargaar waan gartay
وأنا أقول لك أن أنا أعمل في المجال الذي يجب أن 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 مدام ورباهين تكري هاد إيش أسوق جدبيني سي إنه وربحين هذا الفتة هذا أقول كلام ورباهين تكل هاد حقص ولا وحدي كره أنا كا ما أنت دت كرير بلديني أما إن بلديني ما أنت ديق حس يب جارين لكن أنت صديق إن ما أنت دتكو يرهدان أنت سوي بي أنت سنسيه وحا كلام تكوات كره een waa warbaahinta dhigi kara waa ayda soo gudbisay ayda dadka tusay ayda mid qof wariye ah ka soo qaaday sawir social media la soo wadaago video ka soo duubo warbixin ka sameeyo war caadi ka sameeyo soo asan kaalinta koobaad ee warbaahinta ku jirtaa dhigi kara ana inta badan een warbaahinta waxay diirada saarayeen ama focuskooda ahaa fatahaad iyo dhibaatooyada ay jirtay markaad eegto een warbaahina caalami ah way jireen oo al jazeera kale iyo warbaahin kale oo caalamka ah oo aad u wehel arimaas iyo kuwa local ka ama gudaha maxalliga oo aad igan u arintaas u ka fargelinaya markaad fiiriso in kaalintii la rabay warbaahintu ay ka qaadatay markii musiiba noocaas oo kale dhacdo ma sidii kartaa ha aad iyo aad ka qaateen warbaahinta Soomaaliyeed waxaan leenahay ee waa ku mahadsantihiin waan gartaa dhinaca kale warbaahinada ee wariyasha magaalada Baldweyne joogo iyagoo halka ka soo waramay warbaahinta kala duwan ugu soo waramo inta badan waxaa lagu dhaliilaa inaysan qaabkii la rabay oo warbixinadii ama barnaamijyadii laga rabay inay halka ka soo tibiyaan inaysan aad ugu badneyn taa marka maxaa u sababi kartaa maadaama aad tagtay meeshaas soo aragtay horta Cabdicasiisow inta badan waxaan arkayna warbaahinta inta ka tagay oo xamar ka tagay ama magaalooyin kale ka yimid oo aad ku fargelinaya balse warbaahinta maxalliga ah ee magaalada ka jirtay aadiya way yareed macnaha inkastoo aan ogeyn gudaha wax ka socday maadaama dhowr idaacadood ay ku taalo magaalada sax waay wixii local ah ee dadka local u shaqeeya ma aanba ma dhegaysan intii ay idaacad ee baladweyne ku taalo soo habeen iyo maalin baa shaqeynayna laakiin wariyaasha inta ku suganaya arkay waxaan arkay wariyaal 12 inay shaqo aadaan subaxnimo 12 habeenimo imaanayay intaasna tuulooyinka iyo ceel jaale iyo tuulooyinkaas ka shaqeynayay ee ku jiray arrimahan ee gurmadka ah ama tiim gurmad ee ka shaqeynaya hala socdaan ama hay'ad hala socdaan ama dowlad hala socdaan marka iyaguna waxaan dhihi karaa kaalinta way ka qaateen laakiin dhinacna way ka sixdeen oran karaa waan gartay hadda waa laga soo baxay wajiga koowaad oo ahaa in dadkan la badbaadiyo lasma tabixiyo hadda waxaa haray wajiga labaad oo ah in dadkii loo gurmado asna waa gabagabo maraa inkastoo dowli uu socdo gurmadkii markaad eegto marka warbaahinta maxaa looga fadhiyaa hadda in diyaarada saarto maadaama gurmadkii uu jiro dadkii ku baraarugeen arrintii la geeyay maxaa warbaahinta dalka guud ahaan looga baahan yahay inay sameeyaan warbaahinta dalka waxaa looga baahan yahay inay diirada saaraan sidii aysan mar dambe baladweyne sidii hadda sanadkan dhacdo kale aysan ku noqon oo diirada ay saaraan sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinkaas kusoo noqda hiiraan gaar ahaan magaalada baladweyne waxaan isleeyahay haween ka soo bixi karaan kaalintaas warbaahinta dalka Soomaaliya waa hagaag in masdi kartaa in safo warbaahinta Soomaaliyeed sidii rabay way u kufar gareeyeen amba waa ay u tibiyeen warbixinada fatahaadaha maadaama inta badan warbaahinta ay ka hadlaysay arrimo campaign oo kale siyaasiin dhahay wax heblaan ku dhow aan ku deeqnay ganacsata dhahay macnaha wax saan sameyna balse dadkii dhibaateysnaa dhibaatadu ee soo gaadhay ee gudaha ku jiray ilaa hadda dad baahidooda soo bandhigay way yaryihiin warbaahinta dalka haddii jiraan waa laba iyo hal marka tala ahaan maxaa usoo jeedin lahayd maadaama arrinta sanada ka mga dhacdo ma in dhankan loo jihaysto oo gargaar la gaarsiiyo hebelaas inta badan soomaalidu waxay u yaqaanaan wax la yidhaahdo igu sawir marka aragta in laga gudbo oo warbaahinta looga baahan yahay inay soo tibiyaan warbixinta sheekooyin ka duwan sheekooyinkan oo dadka ay rafaadsan oo kale ma jiraan ama aragtay haddii aad la arkin maxaad kula talin lahayd walaahi aan intaa ku sugnaa waa arkay dad dhibaataysan oo qof sidoo kale waxa igu yaab ku badneyd oday ama nin da ah oo ilaa 85 jiro oo aan nuuxsan karin habeenii maalin oynaayo oo sidoo kaleeto gabar asiga uu dhalay 10 maskaxda lagu jiro oo ayadana way fadhinaysaa habeen iyo maalin fadhiga ku dhamaysanaysaa asigana habeen iyo maalin oohin ku dhamaysanaya labadoodaba
أنا وحن جارسي ويل أو شينها جو العو إيشو وكل شيء أو هاي سديت بقول سديتني كل دولار أيام جارسي والله مركا عفير السوكلة وحالة آد وحنون بدن ساسة تهنا ورباهين تكنول أم ورباهين تا ورياشة كنول مقالة البلدوين ضد كاس إيه إن بدن أو أي قلنا مذا جوجان منا منا أهن ها أو قرصون وما أنت باهيدو ده سوبر إيجن كرين oo degan meel ilaahay xaaladeedu og yahay mana awoodaan inay maanta tagaan ay soo sameeyaan waxa ka hortaagan laakiin ma dareemi karo waan gartay in lagu baraarujiyo oo adaba waan filayaa hadii ay daawanay barnaamijkan in wariyasha warbaahinta qaybaha kala duwan inay arimaas ku dhaqaaqi doonaan dhinaca kale hadda maxaa dhigi kara warbaahinta waa laga rabaa amba inay sameeyaan maadaama arrintii soo gabagabay dadka dib u soo laabanayaan wajigay labaad oo fatahaada la galay mid kale in bii baxdan waxa lagu tilmaamaa inay taa midii ugu saameynta badneed muddo konton sano ah nusqarin ku dhowdahay oo hiraan ay ka dhacdo waagar waa dhici jiray bii baxay badan bas heerka ma gaarsiisaneen marka ma arimaan oo kale dhacaan oo kale maadaama marka laga soo tago dhankii madaxda shacabka maxaa looga baahan yahay warbaahinta iskaashanaya walaahi shacabka iyo warbaahinta iskaashanayo in waxaan dhihi lahaa ay isku duubnaadaan marka horena beledeyne intaas oo qofaa ku nool hadii qofkiiba hal dollar kuisii mu weynayo hadii ay isku darsadaan meeshaas biyaha keenayso way isaga xiri karaan marka in taas inay waxyaalo kale tu jirin iyo gurmada la gaarsiiyo gurmada hadda heer baladeena justi haddartan gurmad uma baahno laakiin waxay u baahan yihiin in birutoole tan soo socoto laga hortago taas ay buunbuuniyaan ee wariyaasha ku nool magaalada waa tahay in waagaaka indhaha wadiyaal in qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeel ayaa soo gaaray safo safar dheeraa gashay ma aha markii ugu horreysay aan filayay dhowr mar aan balwadeen tagtay markaaga hore aad tegi jirtay iyo maanta aad qaab gargaar u tagtay maxaa kaaga baxay aragtidaada macnaha sawir naga sii bal waagii hore aad tegi jirtay iyo haddo aad qaab gargaar u tagto meel musiibo ka dhacday oo fatahaad ka jirtay oo warbaahinta dhan ayaa indhaha ku haysay waa gartay cabdicasiis waa mahadsan tahay markaa tegi jiro oo kale anoo caadiya oo aan waxhadda saasa aan isaarnayn mas-uuliyad saas isaarnayn aan tegi jiray oo shacabkaas ka mid ah laakiin maanta waxaa tegay anigoo macnaha mas-uuliyad weyn isaaran tahay inaan macnaha si cadaalad wax ku dhiibo magaaladuna ay tahay magaali si kale ah oo jawigii aan ku ogaa maahane jawi kale ah cidla ah suuqyadii sidii aysan ahayn ee markii hore ahayd aysan ahayn magaalada sidii markii hore ahayd aysan ahayn ee dad dhifa kusoo noqdeen sidoo kaleeto markii hore magaalada ani waan socon jiro waan ku dhex socon jiray laakiin hadda gurigii qaanay waaba iga dhumabo saddex sanaana mooga marka magaalada waxa ku noqonaysaa dib u dhaca ku yimid ayay ku tusaysaa taas marka waxaa leeyahay shacabka reer beledweyne haddii ay isku duubnaadaan wax badan way qaban karaan dhinaca muuqaalka marka kasoo fiirino magaalada inta badan waxaa leeyahay macnaha biyihii maadaama meesha hadda ay guursadeen dhulka oo dhiiqo noqday waxaa isku furmay musqulihii boosineeradii si fiican taas waxaa ka dhalan karo cudurro iyo in ka dilaaca malaariya oo kaleeto marka arrimahaas oo kale dhaqaatiirtii iyo markaad wareysateen oo kale iyo dadka deegaanka oo kale maxaa abaabulo oo ka jira intaas oo wax looga qabanaa horta waxaa jiraan dhallinyaro sideen oo kale ah oo ayaga ayna daawooyin iyo dhaqaatiir wato oo gaaray magaalada beledweyne islamarkaana si filantar ugu shaqeynayo oo tagaya tuulooyinka iyo meelaha dhan ee hoos yimaada ee looga cabsanayo cudurada inay ka dilaacaan sidoo kale magaalada dhexdeeda waxaa ka jiro sidaa sheegtay wadooyin ee biyahaasi fadhiyaan oo markaa marayso aadan mari karin oo madoobaad noqdeen marka dhaqaatiir waxaa ku sugan hadda dhallinyaro ah oo aada u badan islamarkaana si volunteera uga shaqeynaya arrimahan dadka guryaha ku beera horaan u dhawaajisay oo waagii horeba laga yaabay in gurigan uusan awoodin buuxu ku dhisto haddana biyihii ka dumiyeen oo kale ama biyi galeen oo kale inta badan guryaha xaggan waxaa lagutama inay yihiin guryo oo iska tabarya marka markaad fiiriso oo kale dadkaas oo kale maxaa looga baahan yahay walaalahooda kale aad daawanayo t v-ga shabeelle ee wax haysta inay u qabtaan oo kale inkasto aada u badan tahay arrintaas waxaan dhihi lahaa dad badan dabcan inay jiraan dad badan oo doonaya inay caawiyaan dadkooda
dad ku dhibaataysan hiiraan laakiin hadda dadkaas waxay niga baahan yihiin oo kaliya inaad dib u daadijin u sameeyaan waan dareem kartaa qof gurigiisa banaanka ka jiray marka aad gurigiisa u soo celiso farxadda iyo niyad wanaaga aad dareemaysid marka waxaan dhihi lahaa dadkana daawanaya ka qayb qaada inaad hal qof oo kamida ama hal qoys oo kamida shacabka reer hiiraan inaad dib u soo daadijiso oo aad gurigooda keento waa tahay in aad amaasan tahay waa hagaagta in daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle ayaa soo gaaray ugu dambeyn maxaa jeceshahay aad tala ahaan maadaama aad soo aragtay bilduyn arrintii aan ku soo laabatay dadkii muqdisho joogana ee gurmadka ifidinaya kala qayb qaatay kii kun dhiibi kara kii ka badan dhiibi karay bal adigoo ku hadlayo guud ahaan dadkii dhalinyarada ahaa sameynaya gurmadkaas maasanta cabdicasiis waxaan leeyahay horto markooda faraxsanaa inaad si cadaalad ku jirto oo wanaag ku jirto inaan dadkii u gaarsiinay oo aan gaarsiinay weliba dadkii mudnaa in wax la gaarsiiyo lacagihii aan ka qaadnay dadka reer muqdisho oo ha ugu yaraado kun shilin waana u gaarsiinay si niyad wanaaga oo weliba caddeyn iyo documentary intaba leh dadka ee reer beledeena soo haray ayagana waxaan ugu baaqayaa inay isku tashtaan oo ay gacmaha isqabsadaan hal doolar maanta haddaa dhiibtid weligaa gurigaada kama qaxaysid weligaa banaan dhaxan kuguma dilaysi iyo kuleel aada maasan tahay waagaatiin daawadayaal intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle oo gebi ahaantiis baan kusoo qaadanay qaabka shacabka soomaaliyeed ay ugu gurmadeen walaalahooda kale dhibaataysan ee fatahaadda webiga shabeelle gaar ahaan beledweyne gaarsiiyey anagoo si gaara ku eegeynay weriina safa cusmaan cabdulle oo kamid a warbaahinta shabeelle oo qeyb ka ahayd dhalinyaro la magac baxday hiil dhalinyaro oo iska abaabulay muqdisho islamarkaana ka damqaday dhibaatada haysata walaalahooda kale soomaaliyeed ee iyagu ku dhibaataysan fatahaadaas uu saameynta ku yeeshay waana arkayseen sidai safa uga warbixinaysay dhibaatada ay kusoo arkin dheheeda iyo dadka dhibaataysan qaarkood aan awoodin inay la hadlaan warbaahinta u baahan kuwaas in la caawiyo marka anaga waa filaya dad badan inay gargaari doonaan isla markaana ay dib u eegi doonaan iyo dhinaca kale tale usoo jeedisay dadka shacabka ee beledweyne ku nool oo loo baahan yahay iyaga in isku tashtaan soomaalida waxay tiraahdaa dadka isku tashta ayaa micnaha a wax dhisan karo waana maadsan tahay in safo qaabka barnaamijka aan igala qayb gashay sidaasaan kusoo gabagabaynayaa waa anigo cabdicasin ali guuleedina siyaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu